iyadoo ay sii badanayaan dadka wadagoynta iyo gubidda dhirta qoyan iyo weliba seerayaasha sida qaldan loo oodanayo kuwaasi ay wadaan dadka ganacsada dhuxusha ayaa ay maanta arrintaasi ka muujiyeen qayladhaan aad u ballaaran oo ka dhan ah seerayaashan iyo gubidda dhirta qoyan dadka ku dhaqan gobolka Saraar. Dadweynahan ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka gobolka Saraar inay arrintani si degdeg ah wax uga qabato. haddaba mar ay koox suxufiyiin ah oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda miyiga iyo deegaanka ee gobolka Saraar maxamed jaamac ciise ay sameeyeen kormeer xaqiiqo raadis ah sida oo ku wajahan xaaladda uu haatan ku sugan yahay deegaanku iyo heerka uu gaarsiisan yahay xaalufinta deegaanka ay ka sameeyeen tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Saraar. intii aan ku guda jirnay safarkayagan waxa ay indhaha ku qabanayaan seerayaal ay dad gaar ah ooteen kuwaasi oo u xidhan si khaldan isla markaana dhirtii ay daaqi jireen xooluhu la gumaaday. dadweynaha ku nool degmooyin iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saraar ayaa waxa ay dareen cabasho xoog leh ka muujiyeen seerayaasha iyo xaalufka kale ee lagu hayo deegaanka iyagoona mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadaalka ay waddo wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ay ku wajahan kormeerkan indhaydhaynta ah ay haatan wadaan. waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya anigoo ka mid ah maaragtay odayaasha deegaanka ee deegaanka og ama degmada og oo la yiraahdo Aadan Cali Cartan sida ay odayaasha kale miyiga iyo magaalada ay sheegeen dhibaatada ugu weyn naga haysta deegaanka og waxa weeyaan waa ooda iyo dhulka la iska oodanayo iyagana hadda aan nahay degmada og qaybna way sii gubanaysaa qaybna way gubayaan meeshiina waxa weeye ama geel ha noqoto ama ari ha noqoto waxa weeye waxaan oo dhoofaa waa intaas weyn dhaqaale ka raadinaa inkiina maanta waa waabsi anigu waxaan nin geel jira oo geel leh haba yaraatay meel iminka uu marayo iminka baaqiisa iska iibino ma garanaysaa dawladda iyo hay'adaha ka iibino mooyaan iminka waxba lama hayo 24 saac dhaqaale laga raadinayo wadadu maray yaa Saalax Jaamac Ismaaciil hayd maanka ceel dhaab tooxooyinkii waxa laga xiray xooli waa laga xiro ood baa lagu xiray oodii markii lagu xiray ceelashii waa la xiray meel alla meel ceelash loo maraabaa la laayahay oo tooxooyinkii meel loo maraabaa la laayahay haddii madaxweyne Somaliland jiro haddii madaxweyne ku-xigeen Somaliland jiro haddii wasiirro Somaliland jiraan haddii Somaliland wax qabad ka jiro waxa laga qabtaa arrinta noocaas xoolihii caynka ahaa ee lagu noolaa ee dalka lagu joogay ee gudaha iyo dibadba la daajinayay ee dadku ku rafaadayay maanta waxay taagan yihiin kasiirad cidla waxaanu codsanaynaa haddii wax qabad jiro wax la qabanayo ooda hal joojiyo dhuxushii hal joojiyo dadka shidaya ha laga qabto dhulka oodanaya ha laga qabto garaacda ha laga qabto beeraha kale sida beero dhulka aan macna beeraha ahayne la ooday ee aan manaafacaadna laga soo saarin wax beerahan laga qaban waxaanu kala ka cabanaynaa dhulka la gubay ee macna dhuxusha sida dhuxusha kale garaacdo kale waxyaabahaas oo dhan ka cabanaynaa waxaanu doonaynaa in ma garanaysaa si degdeg wax loo qabto. geesta kalena ururka haweenka qaranka Somaliland ee naaw ee degmada Ooga oo iyaguna kaalin wax ku oo ah kaga jira wacyigelinta bulshada sidii ay u joojin lahaayeen goynta iyo gubidda dhirta qoyan iyo seerayaasha sida sharci darrada loo oodanayo ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka gobolka Saraar iyo xukuumadda Somaliland in ay arrintan iska kaashadaan. dhul iska wada waxaan sheegay dad wada xiran waxaan doonaynaa in dhuxusha wax laga qabto oo waxaan sheegay seeraha wax laga qabto oo xilmooyinka wax laga qabto oo xitaa dhulka wax laga qabto nin baa wuxuu sheeganayaa in halkan iyo ceel dhaab oo kale aniga ari wuxuu ku leeyahay dadweynaha isuduwaha wasaaradda miyiga iyo deegaanka gobolka Saraar maxamed jaamac ciise oo socdaalkiisan kadib shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa si weyn uga deeriyay xaaladda dhabta ah ee xilligan ku gadaaman daaqa iyo seerayaasha la ootay. dhawaan ayay ahayd markii maamulka heer gobol iyo mid degmo ay qaadeen olole lagu badbaadinayo goynta iyo gubidda dhirta qoyan isla markaana loogu baxay degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Ceelal kuwaasi oo dhammaanba laga soo sifeeyey dadkii waday goynta iyo gubidda dhirtaas iyagoo soo ururiyay cabashadii dadweynaha doona lahay anigu wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka gobolka Saraar waxaan la qabnaa dadweynaha ka cabanaya ooda dhuxusha xaalufinta cabashada ay ka muujiyeen waa mid jirta gobolka shaqaalaha gobolka waxa uu ka kooban yahay 3 iyo aniga 4 qof ayaan wax gaadiida ma laha shidaal ma leh kharash kale oo meel kale naga soo galaa ma jiro gobolkuna wuxuu ka kooban yahay 400 kilomitir oo square dhanka beeraha waxaan leenahay wasaaradda beeraha
inay wax ka qabato dhulkan ay sida sharci darrada loo bixinayo yaan la garanayn sharcigaasi cidda ku saabsan ee meel walba la oodayay oo qof liba leeyahay beer baa laysiiyey dhulkana waa dhul xoolo daaqeena dhul waxaa ku noolaan kara xoolaha nool maadaama ay dhul roobaad tahay aan biyo lahayn xoolihiina laga ooday dhulkii waxaan leenahay inay iska hubsadaan dhulka ay bixinayaan oo aanay bixin dhulka xooluhu ay daaqayaan. Si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysay ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Sare cabasho ka muujiyaan beerayaasha sida khaldan loo oodanayo iyo weliba goynta iyo gubidda dhirta qoyan. Maxamed Aadan Dirir, Caynaba.